odayaashi uqaashi ee salaadiinta beelweynta garxajis ee deegaanka hargeysa oo maanta dhawaaqay fariin nabadeed diray u digay kuwa buuraha galay iyo kuwa dagaalka hurinayo runtana u sheegay xaqiijiyay in beesha garxajis ee deegaanka hargeysa inaysan diyaar u ahayn xabad in dowladdu nabad kula shaqaysa oo kula dhaqamaan odayaasha wiilasha dagaalka hurinayo ee baraha bulshada laga kicinayo ee kuwii huwanta ahaa ee ashuunka ku addimaya laascaano ku dhibaataysnaa soo bambaynayaan ay dagaalka dagaalka xabadda dagaalka leeyihiin runtaa loo sheegay maantay odayaashii garxajis ee aynu naqaanay ee nabadda u saaxiibka ahaa waa kuwa maanta dhawaaqay. Waan idinla wadaagi doonaa warbixintoodoo dhammaystiran, khudbadahoodoo dhammaystiran ayaa daawan doontaa. Nabaddii Soomaaliland ee waddamada kale kaga horreysay cidna loo daba fadhiisa maayo. Odayaashaasa waxaan dhihi lahaa dhahay. Waan idinla wadaagi doonaa, waxaan codsanayaa cid walba nabadda jecel cadiifadu yeesa kaatan badin. Annagu waxaan soo gudbinaa xaqiiqooyinka. Soomaaliland annagu waxaan la rabnaa meel doog leh. Soomaaliland waxaanu la rabnaa meel maaragtay dheecaankii iyo dhiiggii mujaahidiinta SNM inuu ku baxo ama uu noqdo mid maaragtay horumar iyo baraare iyo har la harsado lahaado sidoo haddaba u leeyahay si kasii wanaagsan. Annagu idima dhexgelayno maaragtay beelbeelna idima kala qaadayne. Kuwa nabadda u saaxiibka ah ayaanu mar walba la jirnaa. Dowladnimada Soomaaliya inay jirtaanu la jirnaa la taageersanahay. Waxaan arkay maalmahan kuwii huwanta ahaa ee aynu baraha bulshada iska haynay oo aanu kaga adkaanay dhan walba oo magacii garxaji soo qaatay waxaa la iska soo dhigaya aarka aarka hebel aarka hebel aa la soo qaaday magacyadii haddee beesha gobta aa lahayd waxaa lagu leeyahay naga dhexbax ma nagu soo kala qabatay maxaa naga kaa galay. Markii hore qolyahaasi waxay iska dhigi jireen intay soo wacaana dhihi jireen annagoo faqashinne ah maxaad maaragtay SEC arrimaheeda uga xun tahay maxaad Soomaaliland u taageertay waxaa la iska dhigay markaas munaafaqada la isticmaalayay waxaa ahayd faqashinniyeennu nahay. Maanta shaarkii waa la bedeshay shaatigii faqashinni waa la tuuray waxay soo qaateen shaatigii garxajis oo waxay leeyihiin annaga garxajisa maxaad noo dhexgelaysaa maxaad arrimaheennu usoo dhexgashay maxaad nooga hiilinaysaa reeraha kale u reero ishaya malaha. War meeshaan dowladaa ka dhisan Soomaaliland dowlad lahaa ee ka dhisan waxaa weeye garxajisna beelaha Soomaaliland ay ka mid yihiin waxaa weeye Soomaaliland nidaam axsaab ay qaadatay Soomaaliland way ka gudubtay nidaamkii qabaliga ahaa qabiil iskuma doortaan 4.5 iskuma doortaan shacabkaas qofkay codkooda siiyaan ayaa imaanaya mar walba. Ilaahow muu noqdo injineer Faysal Cali Waraabe oo shaqsigii Soomaaliland maanta ugu mudan inay doortaan ah maxamuud xaashi cabdi jokerka siyaasadda haliyeyga cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro mujaahid maxamed kaahin mujaahid muuse biixi ninkii imaanaya adu markaa anigu waxaa la rabaa Soomaaliland inay baraato. Aynu ku bilownay odayaashii beesha garxajis baa hadlay af labadii bay dhawaaqeen waxay cod dheer ku sheegeen inaysan dagaal diyaar u ahayn waxay cod dheer u sheegeen oo u digeen kuwa nabadda diidan ee buurahay galeen la leeyahay 12 wiil ee dagaalka dagaal ay qaadeen la leeyahayo maalin buurtay galay adigu dagaal ay rimayeen la leeyahay hadda ogaada wiilashaas iyaga naftooda loo naxayaa wiilashaasi iyaga naftooda ayaa loo naxayaa waxaa la leeyahay wargacanlibaa isbitaal mala haddaad dhaawacantaa meel laydinku daweeye mala haddaad dhimataa meel laydin geeye mala war dowladda Soomaaliya haddaa ka hor imaadaan waxa weeye waad gubanaysaan oo gamaaraysaan oo joojiya la leeyahay runtaa loo sheegaya ayagaa loo naxayaa ilaa iminka ciidamadii qaranku ma aadin gacanlibaax booliiska loo diray RRU ciidamadii booliiska ayaa loo diray si ay rabshadahaas yar u soo xalliyaan. Soomaaliland diyaar uma aha dagaal ka dhaco buurta gacanlibaax oo 12 wiil lagu wiiqo awooddooda diyaar uma aha marnaba taa waynu ognahay cid walbana waa ay ka dharagsan tahay.
محايا الوادد كيري لاس عانود عيدا مدى قرنكا مركي لغو سو دولي اي هو انتي ارقي حسدا اي بدلان اي مانك تجافا جيلا قودن اسكو سو بهايستين اي حبادا لغو سو بالله عيدا مدى قرنكا اي حريه عيدا مدى لويرري اي مانك تي كنترولات عيدا مدى لويرري اي عيدا مدى قرنكا مدحويني ودي كو امري ان لغا سو بح مقالة دي قده هيدا اي حريره عيدا مدى تغين هو انتو مركي اي بول حوفتين دقاقا ماغين عشر كيلو سو ديقوا اللي ودوغا در باحيا دي لغو نفتوا اللي ودوغا سيد لغو قوسقو يوا اللي ودوغا واد اكتهين عيد مدى قرنكو ماشا اي قلان اني قلانتا ماشا اي قلان وطلاوك قادان اني قلانتا هاي او ورعد كيين اي عيد والباوك او دياشي قرحاجيس اي نوادا جعلا قرحاجيس او نوادد قبع قرحاجيس وأريرها أقدن توان أحسن قبل هذا سومنلان وأرير كما أركتي مقعود أفرتون ويل ما دباتين كران ما لا دباتين كرويل الجبهة ده قر حجز جبهة ما هي وقرن قر حجز جبهة ما هني ودولة وأحزاب معارض وعيد ما قرن وميل والبقرن كن سومنلان كن إسمه ويكجرا مركة أفرويل وسومنلان بحثت كا ومرتكا ee araray ee duurka ku maqan ee maaragtay dhowrito wiil lacag u soo direen kuwa ciirta Yurub ku qaato dhowrito wiil lacag u soo direen ee buur meeshaan isku maqeeyay isbitaal lahayn haduu dhaawac meel u daweey lahayn oo meel u baxsada lahayn oo meel u aada lahayn kuwa isku dayaya waxa weey inay dhalinyaradaas hodan ee baharka geliyaan waa kuwi CBB da aha ee awl baharka geliyay ee dibaateeyay ee maaratay culayska weyn saaray shacabka reer Lascaanood ee qaxiyay shacabki ee lahaa go'j cadaalad qabsanaya ee lahaa waan fidinay waan ceyrinay waan intee ku dambeeyay miswaydiisen marnaba xabad kama dhicayso qaranka Soomaaliland ee magaalooyinka waaweyn gacan libaaxna xabad ka dhicmayso wiilisa seenada ay carooda way soo laaban doonaan waxa weeye garxajiska naqaanay waa kuwa aflabadii dhawaaqay talaabadana qaadi doono waana hubaa inay maarad ka dhameyn doonaan raayigooda muqaalkan si faafi ilaa idamaadkan la dhageyso odayaasha beelweynta garxajis ee sida geesinimada la ay u hadleen khaladka waro u gashay in la xasuusato markii khaladkii halkii taagan yahay ayaa loo baahan yahay 94 kii halkan waxa ka dhacay waa looga dadkii manninkii magaalo kale ku qaxay lahaa soqoladii reerkii socday doonta noqotay magaalo kale ku qahanigii lahaa arurtii saarkii suub u geystay waxaanu ku dagaalnaa qaladii reerkii saasay jiigadii ka goosta oo toddobaatan iyo dhowr nimaan ku xidno jiigada goosanaya oo reerkii sanahay waxaan leeyahay wartii khaladkii shalay ta dhacay reerkii soo hordu ayaa isu keentay inuu inagu arurtii meel aanu dhigno weynay bal gubaldiye salaax iyo gibiil ay naqaad waayeen horta caqligeenu hal shaqeeyo لماذا دون دون ريال جيسن ما دون هرجيسن وحال لوغو سو لوغايا ندي شيغيا ارساس تركن شيغين لوغو سو يبسنيا مدد دير هرجيسن وحال ريال جيسن انا ما عرفتي انا باشري شريغي كريغي ما باشري تري واسا وحال لوغو ماضي هذا ساكن تينا نسوت بعدين انا وحال لبان انا نيما حلبان بات ما حد قلت لك سبايش وقصب باكو نارت يا نوح لبان يا نوح يا نوح عاقله كون انا ريال جيسن ريال جيسن دي لو نح لبان سين ماي waxaan leeyahay wararta khaladkii 94 kiidii soo maray ee dadka idinka reebay hadday maaliyadda tahay hadday dhalinyaradu ku dhimatay tahay hadii odayaasha ku dhintay tahay hadii dumarkii ku dhintay tahay wararta khaladkii sida wax ka barta dhibkii wali reer geeso idinka ma hadhin laakiin waa loo santiin goortana reebalnimo garxajka ninka ii sheeganaya intaas oo gobol buu joogaa barcan markaan taga martaana ceerigaan markaan taga martaana waxaan leeyahay war kanaan leeyahay waxaan